Barasaabka gobolka Gabeel Cabdi Qani Maxamuud Jeere oo weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabeel qaar ka mid ah isku duwayaasha laamaha wasaaradaha ee dawladda oo maanta socdaal ku tagay magaalada ganacsiyeed ee Jaale ee xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa kormeer ku soo maray wadooyin ay maamulka magaaladaasi ka hirgeliyeen hareeraha magaalada iyo gudaha magaalada Jaale. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gabeel Cabdi Qani Maxamuud Jeere oo kormeerkani markii uu Jaale gaaray ay ku wehelinayeen maamulka dawladda hoose ee degmadaasi ayaa kormeerkaasi ku soo maray wadooyin dhaadheer oo isku xidha gudaha magaalada iyo godka xashiishka oo laga raray halkii hore, kuwaasi oo loo soo raray mashruuca banka Jaale ee ay gacanta ku hayaan ciidamada nabadgelyada ee dawladdu. Ugu horreyn gudoomiyaha gobolka Gabeel Cabdiqani Maxamuud Jeere oo ka hadlay kormeerkani ay maanta ku yimaadeen magaalada Jaale ayaa sheegay in ujeeddada kormeerka ugu ahaa indhayndhayn mashaariicaha ay dawladdu ka waddo magaalada Jaale, sidoo hadalka u dhigay. runtii shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Jaale ee halka jooga ugu mahadcelinaya hawsha ay wadaan. Dee uma maalmo fadhiisan baa layidhi koley hawsha ma yaro, shaqa yar dumiidma taalo, shaqada may taalla, hadda carkaawo oo dhiidhigii iyo baawurtigiisa waa ka raysanaysaan. Laakiin beritoole ay ku xigi doontaa iyada laamiya runtii ka mahadcelinayna wadooyinkaas oo inay sii socdaan ilaa magaalada tagaan iyadoona shaqadii iyo tuumbalaanka la raacayo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jaale Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, xogayaha dawladda hoose ee degmadaasi iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha wasaaradaha dawladda ee ku wehelinayay kormeerkani uu barasaabku ku marayay magaalada ganacsiyeed ee Jaale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay noo suurtageliyey ayaan ku mahadnaqanaa gudoomiye. Sanadkan waxaan u qorsheynay 2022 inuu noqdo sanadkii horumarka ee degmada Jaale. runtii gudoomiye, wadada masaafada ayaa way adkaydsan, horeba sheegay waqtiyada hore in lagu dhiirado, laakiin tan iyo wadooyin badanba waanu wadnaa. Guud ahaana waxaan leeyahay horumarka laga qayb qaato. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii abwaankiini weynaa wuxuu lahaa wax la cuno sabiib baa ah, ni samaystay baa faan leh. maanta kadig baa ahaan horumarkanu wadno makhraatibaad ka noqon doonta haduu la yidhaahdo. Saabku isagoo ku guda jira waajibaadka hawlaha qaranka uu hayo indhaynayana waxqabadka degmada iyo horumarka ka socda iyo guud ahaan xaaladda degmada ayaana soo booqday. waxaan leenahay waftiga uu hoggaaminayo barasaabku ku soo dhowo degmadaadii, baan leenahay barasaab iyo waxqabadka aad arkayseed maanta indhahaaga ku arkayso. Gudoomiye, waxaan halkan kugu soo tusnay ood lugahaaga ku timid waddo 4 kiilomitir iyo badh ah oo iskugu jirta ilaa imiga halkan aan taaganay waa iskoy saddex waddo wadaajinaya, waddada Kawaanka u baydha, waddada godka xashiishka u baydha iyo ta magaalada u socota. Jaale waxaan leeyahay ballaadhka magaalada iyo deegaanka tiradiisa marka la eego, gudoomiye idinkama dhowa, waxa waa qabateen waa sax, laakiin idinkama dhowa. Haddana haddii aad aragto meel had iyo goor dhaqdhaqaaq ka jiro ama muran ka jiro, iminka waddo meel iskuul ag martay waxbaanu ka murmayni. Markaa shaqaa jirta qofka wax lagu canaantaba aan haysan, wax lagu mucaarada waana si shaqa muu qaban. shaqa waad qabateen, laakiin waxaan leenahay intaa ka badan baa laydinka sugaya. Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, magaalada Jaale.